sagaalkii Sebtembar doorashadii ka dhacday waddanka Sweden kadib 4 bilood oo waddanku bilaa dawlad ahaa ayaa waxaa dib loogu imaamaday ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Sweden Stefan Löfven. Guusha Stefan Löfven ayaa waxay ka dhalatay galabka Alliansen oo ay ku midaysanayeen 4 xisbi oo kala jabay. 2 xisbi oo ka mid ah ayaa waxay ku biireen garabka Rød Corona oo hoggaamiyo xisbiga Social Democratic. Baaxadigii siyaasadda iyo isku barbardhicii natiijadii doorashada ayaa keenay in waddanku bilaa dawlad ahaado muddo gaaraysa 130 cisho. Dadka Soomaalida ah ayaa waxa ay soo dhaweeyeen ku soo noqoshada Stefan Löfven ee waddanka Sweden, waxaana ay u codeeyeen intooda badani xisbiga Social Democratic. Haddaba, qaar ka mid ah oo la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV ayaa waxay yidhaahdeen: bismillaahi raxmaani raxiim, magacayga waa Cabdisitaaq Xasan Ibraahim, kana mid ah shacabka ku nool magaalada Shabeel Barcelona ee waddanka Sweden. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto su'aasha ah ra'iisul wasaaraha waddanka hadda ku cusub Stefan Löfven kuma noqday xilkii ahaana 4 sano ninkii hore hayay, saameyntii lagu ku yeelan karaa waddanka? Run ahaantii horta waa su'aal muhiima, walow haddana imika xisbiga mucaaradku ku leeyahay saameyn 17 ku leeyahay oo baarlamaanka ku leeyahay 26 xubnood, maanta 6 xubnood oo lasoo magacaabay isagu ka mid ahaa. Waddankan horta wax u fiican yahay wasaaraha hore, isdhexgalka ummadda, integration-ka, inaanu kala qobqobin dadka iyo qoomiyadaha, aanu kala saarin oo aanu raadin dowladdu aanay raadin waxyaabo dhibli oo dadka waddanka lagaga saari karo ama shaqooyin kale wax nibi karo oo suuqa shaqada dadka kusoo geli karaan. Marka ahaantii horta ugu fiican yahay hadii laga dhigo qaxootiga madaxa waddanka soo galay, aad buu ugu fiican yahay. Xagga ka xunsuriga hadduu qabsan lahaa kale uu adkeyn lahaa mataqaanaa qaadashada sharciga weyn waddanka soo gelitaankiisa iyo qaabiyada qaxootiga. Marka fikir ahaanteed waxaan dhihin lahaa kuna soo dhawaynayaa, yacni wax badan buu ka bedelayaa siyaasaddii hore, inkastoo hadda lala wadaagayo laakiin haddana maxba. Horta sida aad ogsoonahay, sanadkii tagay waxaa dhacday doorasho oo ka dhacday waddanka Sweden. Doorashadaasu waxay lahayd xamaasad aad u weyn. Waddanka wuxuu galay doorasho oo mataqaanaa lagu tartamay xisbiyo qofkii noqon lahaa ra'iisul wasaare. Qofka hadda mataqaanaa ra'iisul wasaare ka ah wuxuu ahaa Stefan Löfven. Doorashadii markay dhacday ayaa ku guuleystay, dood dheer ayay dhalisay doorashada markii uu guuleystay oo ka socota ninka mucaaradka. Nasiib wanaag dib uogiis ay ku sameeyeen qolyaha guddiga doorashada, isla asigii ayaana ku guuleystay mar labaad. Marka su'aasha taagana waxay tahay, muxuu soo kordhin karaa Stefan Löfven? Ma howlihii maamulkii hore miyuu wadi doonaa ama isbeddel ay ku sameyn doonaa? Waa taas midda anaga isweydiinayna haddii aan nahay dhallinyarada reer Shabeel ama reer Sweden. Runtii waa laga yaabaa in mataqaanaa oo isbeddel ku sameeyo sida maamulkii hore uu ahay oo asaga u hayay, sababtoo sida ogsoon hadda maamulkii hore markuu hayay wuxuu sameeyey dad badan ayaa jira oo mataqaanaa uu siiyey sharciyo ama mataqaanaa deganaasho la siiyey. Markii loo eego 80% dadkii Stefan intuu xilka hayay waxay heleen yacni mataqaanaa sharciyo ama deganaasho. Marka anaga waxaan rajeynaynaa sidii kalkii hore isi ka fiican noqdo insha allah Stefan, saas u rajeynaya adduuna yaraada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ridwaan Saciid Jaamaca, waxaa ku noolahay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Linköping. Waddanka doorasha ka dhacday marka si u dhammaatay ninka awal madaxa haddana madaxa, marka annagana dad refugee baana hanade kaniba yani meel ku dambeeya ma naqaana ma fahanta kana sida aad unba kukor joogeyna. Marka wallaahi waa wixii dadka nacab iyo wixii dadka jecel iyo ku qasbana awal baa joogna, de ma kulaal daaqad guri kasoo gashaan soomaa, haddana guriga unbaa ku jirna, hadday daaqadana laga saarna de meel baa leenaa ma fahanta. Marka بسم الله الرحمن الرحيم مقعيغو عبد الرساح حسين محمد كنول مقالة لنشوبين دولدن عصب اي سويدن انا قصيدان او اركو فكر كيغا انكستو اي وكوفش المي تي هوري مرلبادو حالة دور تيس رئيس الوساري هوري نسوء صور دي سو دولد عصب وحا اسي حسبية دا وحا نقاتين وقت دير marka waxaan ka warsugeynaa dawladdan cusub ee u soo dhisoo aad oo maasad
رئيس الوزراء عصب وطن كيسودان أي وحصار لسي قلشيسي وسيرده وحنا لقفل يا دولة عصب دردر عصب وأكوب بلود الشقوينك يوحك بدل شرعية دي تبدا يشرعية دي بدح ويوسف عبدالله نجح تور تلفيشن كعالمي جاه إبلش تيفي ستوكهولم.